kusoo dhawaada warka duhurnimo ee calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar kombeelka furo daawo wararkii u dambeeyey waa duhurnimo jimcaha jimca wanaagsan ramadaan wanaagsan qodobo xasaasiya ayaa inoo soo socda fadlan la joog saddex siyaasi oo wadaaga hal aragti oo ku wajahan dacwadda badda ee soomaaliya iyo kenya islamarkaasina wararkii ugu dambeeyey oo xasaasiya laga qoray saddexdii sano iyo barkii uu waddanka ka ahaa ra-iisul wasaare dalka soomaaliya mudane xasan cali khayre marnaba kama hadlin dacwadda badda ee u dhexeysa soomaaliya iyo kenya waxa uuna qaatay tallaabo kasta oo uga baxsan karo inuu arrintaasi si toosa ugu hadlo ama uu la qaybsado dareenkiisa shacabka soomaaliyeed islamarkaasina ugu faahfaahiyo waxa uu ka qabo arrinta dacwadda laakiin marnaba sooma hadal qaadin si aan marnaba loogu soo hadal qaadin dacwadda u dhexeysa labada dal waa kenya iyo soomaaliya waxa uu arrintaasi iska hor dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa soomaaliya mudane guuleedaga ayaa ka hadlay shirarka ka qaybgalka ee arrimaha badda ku saabsan dhanka kale xasan cali khayre ayaa dhankiisa waxa uu xiriir toosa uu la furay dowladdaasi kenya sida warbixinta lagu sheegay xafiiska khayre ayaa gebi ahaanba waxaa shaqooyinka ugu badan ka haya muwaadiniin soomaali kenyan ah kuwaas oo gacanta ku haya sirta soomaaliya islamarkaasina u fududeynaya wadahadalka gaarka ah ee kala dhexeeya dalka kenya ma ahan shaqsi ka xishooda inuu iibiyo danaha soomaaliya haddii uu ku gaarayo hadafkiisa siyaasadeed haddii aad u baahan tahayna dhaqanka khiyaanada uu ku caan baxay ra-iisul wasaare khayre dib u milicso taariikhdiisa kooban inta uusan noqon ra-iisul wasaaraha dalka si kastaba ha ahaatee warbixintani laga qoray ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa indhaha siyaasiyiin aad u fara badan soo jiidatay isla shaqsiga kale waxaa fakar noocan oo kale oo qabo madaxweynihii hore ee soomaaliya ee dowladdii kumeelgaarka ahayd mudane sheekh shariif sheekh axmed oo isagana aan marnaba soo hadal qaadin dacwadda badda ee kenya waxa uu labadii sano ee lasoo dhaafay safar joogto ah ku tagi jiray dalka kenya halkaasi oo kulamo qarsoodi ah kula qaatay dowladda kenya islamarkaasina ilaa iminka maalmihii u dambeysay ee badda dacwaddeeda markii lasoo celiyey siyaasi kasta waa uu ka hadlay laakiin tuhunka aad u weyn ayaa waxa uu yahay sheekh shariif sheekh axmed marnaba boggiisa rasmiga ee facebooka ah kuma soo qorin in dacwaddaasi dib loo dhigo uu ka xun yahay laakiin maanta haddii nin weriye ah la xiro isla markiiba baraha bulshada ayaa lagu arkayaa sheekh shariif sheekh axmed islamarkaasina uu eedeynayo waa shaqhsiga labaad ee isku fikirka ay yihiin ra-iisul wasaare xasan cali khayre shaqhsiga saddexaad waxaa labadaasi shaqhsi wehliya cabdiraxmaan cabdi shakuur isaga horey loogu eedeeyey inuu iibsaday gebi ahaanba badda soomaaliyeed dhibka taaganna xilligani uu isaga mas-uul ka yahay ma maqlaysid isaga oo marnaba soo hadal qaadaya arrimaha dacwadda badda ee soomaaliya laakiin habeen iyo maalin waxa uu dhex taagan yahay baraha bulshada isaga oo ka hadlaya arrimo aan qiimo weyn ugu fadhin ummadda soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame asigana bartiisa gaarka ee facebooka ma uusan kusoo hadal qaadin dacwaddii badda dib loogu dhigay taasi ayaana ah fikirka saddexaad ee wada qabaan islamarkaasina maanta haddii weriye la xiro ama dowladda ay qof shacab ahi dhaawacdo afka ayuu soo furanayaa meel kale haddii wax laga sameeyo waa uu taagan yahay laakiin markii badda arrinteeda laga hadlo ama dib loo dhigo ama loo guuleysto ama ballan lasoo dhigo ee siyaasiyiin kasta ay ka hadlaan bartiisa gaarka facebooka marnaba afkiisa kala qaadi maayo saddexdan shaqhsi ayaa qabo hal fakar oo ku saabsan dacwadda badda ee soomaaliya kala dhexeysa dalka kenya laakiin waa ay ku dhiiro la-yihiin in ay bannaanka soo dhigaan xogta rasmiga ah ee ka hayaan dacwadda badda islamarkaasina wixii jiro ay soo bixi doonaan dhinaca kale saciid cabdulaahi beni cabdiweli cali gaas iyo farowle oo ka qayb galay dood ku saabsan doorashada 2020-2021 magaalada garowe waxay kulmisay dad maqaam ku leh siyaasadda soomaaliya waxayna ka qayb galeen dood ku saabsan sida looga yeeli lahaa ama loo gali lahaa doorashada qaran ee la filayo inay dhacdo dhammaadka sanadkani ama bilowga sanadka dambe madaxweynaha maamulka puntland saciin cabdulaahi dani ayaa ka qayb galay dood la qabtay sidoo kalena madaxweynayaashii hore u soo maray maamulka puntland ayaa ka mid ahay cabdiweli maxamed cali gaas iyo cabdiraxmaan faroole oo hadda ka mid ah sanatarada dowladda federaalk soomaaliya wasiirkii hore arrimaha gudaha dowladda soomaaliya cabdi faarax saciid juuxa guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha wakiilada ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadka doodda ka qayb galay islamarkaasna la isdhaafsanayey warbaahinta waxay sidoo kale sheegtay in xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda puntland ay xaadir ku ahaayeen waxaana looga hadlay waxaa ku gudban in doorasho qaran la qabto dhammaadka sanadkani ama horaanta sanadka xiga waxaa la og yahay in loo baahan yahay dhismaha xildhibaano senataro guddoonkooda iyo labada mas-uul ee ugu sarreysa ee dalka waxayna arrintaasi imaanaysaa xilli xiriir dowladda dhexe iyo puntland uusan caga badan ku taagnaynin tan iyo markii la magacaabay saciid cabdulaahi dani sida ku cad hannaanka la marayo dowlad goboleedyada waxay xaq u leeyihiin inay soo magacaabaan senatarada ay ku leeyihiin aqalka sare sidoo kalena xildhibaano walba waxa uu u baahan doonaa inuu aado deegaanka doorashadiisa islamarkaasina gobol kasta laga soo doortay uu aadaa
guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka weli waxay aaminsan yihiin in la hirgelin karo doorasho qof iyo cod ahay, balse waxaa loo qabtay muddo isbuuc ahay inay guddoonka baarlamaanka hortood kaga caddeeyaan nooca doorasho uu dalka galayo. Dhammaadka bisha ayaa laga sugayaa guddiga inay sheegaan hannaanka la marayo, iyadoo waxyaabo badan isha lagu haayo. Inkastoo guddiga ay aaminsan yihiin inay doorasho qof iyo cod ahay dhici karto, haddana xaalado badan oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha iyo xanuunka safmareenka ee caabuqa 19 ayaa la dareensan yahay inay ku hor gudban yihiin arrinta doorashooyinka. Si kastaba ha ahaatee, doodaasi xal Puntland ka dhacday ayaa aad loogu lafaguray, isla markaasina waxaa laga warsugayaa dowladda dhawaaqeeda u dambeeyo ama guddiga doorashooyinka qaran. Salaad Cali Jeele oo weerar culus ku qaaday Xasan Sheikh Maxamuud iyo xisbiga madasha qaran, isla markaasina dhegta dhiigga u diray hogaamiyaha xisbiga midnimada dimuqraadiyadda Salaad Cali Jeele oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay arrimaha kiiska badda iyo go'aanka ay maxkamadda ICJ dib ugu dhigtay dhegaysiga dacwadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, wuxuuna naqdiyey qaabkii uu maalin ka hor uga hadlay madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud, isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya si weyn u eedeeyay madaxweynihii hore Xasan Sheikh Maxamuud. Salaad Cali Jeele ayaa sheegay in maxkamadda adduunka aysan Soomaaliya waxba ka weydiinaynin go'aankeeda, isla markaasina ay ku qasbaneed inay aqbasho dalabka Kenya, maadaama sida uu sheegay ay ku wargelisay in aysan diyaar u ahayn sababo jira awgeed, maadaama cudurka caabuqa 19 uu adduunka halakeeyey. Doraad Galab waxaa arrintan badda ka hadlay Xasan Sheikh Maxamuud. Horey Xasan Sheikh Maxamuud heshiiskii is-afgaradka ahaa ayuu u soo nooleeyey markii dhinac u dhaqaajiyey waayey, ayuu go'aankii baarlamaanka awgiis waxaa qasab ku noqotay ama Ilaahayba ka waafajiyey in markii dambe uu maxkamadda caalamiga ah geeyey. Taasina waxay ahayd shaqadii laga rabay qof mas-uul ahi ee Soomaaliya, ayuu yiri Salaad Cali Jeele. Isagoo hadalkiisa sii watay wuxuu yiri, shalay Xasan Sheikh Maxamuud, hadalkiisa waan fiirinayay, cid uu la hadlayana waan garan waayey, maxaa yeelay haddii dib loo dhigay oo caabuqa 19 loo sababeeyey inuu isaga inta uu iclaamka tago niyad jab ku rido ummadda Soomaaliyeed, waxaaba u moodaa dad kale inuu la hadlayo, kolba Soomaali lama hadlaynin, ayuu yiri Salaad Cali Jeele. Siyaasiga caanka ah ee Salaad Cali Jeele ayaa sidoo kale sheegay in Xasan Sheikh Maxamuud uu muuqdo nin loolan siyaasadeed ku gelaya arrinta badda, isla markaasina uu doonaya in ummadda Soomaaliya toosh weyn ku iftiimiyo. Badda Soomaaliya ninkii wax ka soo dhicinaya oo garab taagan waa loo baahan yahay, ayuu yiri Salaad Cali Jeele. Laakiin in Xasan Sheikh meesha loolanka ka raadiyo oo dhaho 4 sano ka hor meeshii aan uga tegay ayay joogtaa mana joogto, oo waxay gacanta u gashay maxkamadda caalamiga ah, markayaan laga afmiishaaraynin, shacabka Soomaaliyeedna waan inay ogaadaan gacan ammaan ah inay ku jirto hantidooda, ayuu yiri mar kale Salaad Cali Jeele, isla markaasina aad u difaaca dowladda federaalka Soomaaliya. Salaad Cali Jeele ayaa waxaa ka mid ah dadka mishaarka joogtada ah ka qaata filla Soomaaliya, isla markaasina la og yahay jaga hoose inuu ka hayo dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin aan la saacsh aan shaacsanayn, isla markaasina mishaar joogto ah ka qaata asiga iyo Cali Geedi inta la og yahay filla Soomaaliya. Dhinaca kale, agaasimaha adeega amiin ambalaas ee xalay la xiray ayaa wararkii u dambeeyay kasoo baxaya waxaana la sheegayaa $214,000 oo doolarka Mareykanka ah in halkaasi lagu waayey. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa xalay soo xiray agaasimaha hay-adda gaadiidka gurmadka degdega ah ee Amiin Ambalaas Cabduqaadir Cabdiraxmaan Aadan. Ciidamada 4 kadib Cabduqaadir Cabdiraxmaan kasoo xiray baar lagu magacaabo Isbageti hoos oo ku yaalla agagaarka iskoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxayna la aadeen dhanka iyo xarunta dambi baarista ee booliiska CID-da. Warqad kasoo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo ay heshay warbaahinta ayaa lagu amray taliska hay-adda dambi baariska booliiska Soomaaliya ee CID-da soo qabashada Cabduqaadir Cabdiraxmaan madaxa hay-adda amni Amiin Ambalaas. Warqaddan ayaa lagu sheegay in Cabdulqaadir madaxa Amiin Ambalaas ay cabasho kasoo gudbiyeen 2 nin oo lagu kala magacaabo Axmed Cabdiraxmaan Diiriye iyo Barre Cismaan Xuseen, kuwaas oo qaab forex ah uu lacag uga qaatay, taas oo cadadkeedu uu dhan yahay $214,000. Waxaa la farayaa taliska qaybta baarista dambiyada ee CID-da inay baaris ku sameyso cabashada sare ee ku xusan natiijada kasoo baxday kusoo celiya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka si loo waafajiyo sharciga, ayaa lagu yiri warqad kasoo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha, isla markaasina ku saxiixan xafiiska xeer ilaaliyaha.
si kastaba ha ahaatee ninkaasi ayaa xalay xabsiga ku baryay isla markaasina wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan inay baaritaan ku socoto dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya qalab muhiim ah u qaybisay masaajidda ku yaalla magaalada muqdisho wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa maalinta labaad oo xiriir ah magaalada muqdisho ka wada ololaha wacyigelinta ka hortaga cudurka caabuqa 19 waxaana qaar ka mid ah masaajidda caasimadda ay u qaybiyeen codbaahiyaal sameecado maaskara afka lagu xirta iyo agabka kale oo looga hortaga caabuqa 19 iyo dhibaato ku haya soomaaliya jameecadaha ku xiran masaajidda degmooyinka cabdicasiis iyo shangaani ayaan halay la gaarsiiyey si dadka loogu wacyigeliyo khatarta uu leeyahay cudurka caabuqa 19 wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka soomaaliya sheikh nuur maxamed xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ololahani uu socon doono ilaa muddo 3 isbuuc ahi sidoo kalena waxa uu dadka ugu baaqay in la kala fogaado si loo ilaaliyo badqabka bulshada soomaaliyeed agabkan waxaa ugu talagalnay ayuu yidhi inaan ku ilaalino badqabka jameecadaha masaajidda imaanaysa waxaana loo baahan yahay inay isticmaalaan afxirashada si looga fogaado faafidda cudurka caabuqa 19 sidoo kalena waa inay dadka kala fogaadaan ayuu yidhi wasiir sheikh nuur agabka afxirashada ee shalay dadka loo qaybiya ayaa ah kuwa dalka gudihiisa lagu sameeyey waxaana ay qayb ka yihiin guud ahaan ololaha wacyigelinta bulshada ee ka hortaga cudurka caabuqa 19 waxaana sidoo kale wasaaradda ay sheegtay in ay gaarsiinayaan dhammaan masaajidada ku yaalla caasimadda dalkeena soomaaliya ee muqdisho